أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوبتهاي مع السند دقايستو أغو هدادان حالك خيبك النقون وحاد خيبك تهي لباتة دالك كسر دوادة ورك صبحنمي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانقو عصوبتهاي سبسكرايب سار قمبيل كفرو داورر كي قدن بيو صبحنمي أربعة خوضة بحساسي أي نصو السعودو فضلاً نلتشوك حق حساسية ميدوك مشارحين تا معارض كا او كولان علوس لقاتي مدح وينو قورقور اسلام مركاسينا كالاحاد لاي سيدي دورشادة سيسيحا لوغو قبان لها ما داما قورقوري فرماجة ساحيبيهين سيدو كالو قورقور اياكا بلاوي كولي ميدي سوغو هرية ميدوك مشارحين تا معارض كا اسيغا اوسان لكل من روبلي ايو فرماجو sidoo kale James Iswam iyo Donald Yamamoto ayaa cadaadis xoogan saaray madaxweyne qorqor madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug mudane Ahmed Cabdi Kaari qorqor ayaa hooyiga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho xalay casho sharaf ugu sameeyay midowga musharaxiinta mucaaradka sidoo kale kulankaasi waxaa ka maqnaa gudoomiyaha midowga musharaxiinta mucaaradka Mr Sheikh Sharif Sheikh Ahmed laakiin gadaal dambe kaga soo biiray kulanka ayaa waxa uu hordhac u yahay kulamada guud ee looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka isla markaana la filayo in Muqdisho lagu qabto shir halkaasi looga arinsanayo iyo arrimaha doorashooyinka oo wali cakiran waxaa sidoo kale shirkaasi ka qayb galay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabo oo asna saaxiib la ah filaa Soomaaliya si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa cadaadis xoogan saaray madaxweyne qorqor isla markaana waxaa la doonayaa inay ka qayb galaan shirka xalane aysan madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo aysan yeelin amradiisa maadaama uu doonayo farmaajo in shirkaasi lagu kala boodo sidoo kale wax fiican ayaa meel isla dhigeen iyo kulamo kale ay wada qaadan doonaan dhinaca kale James Iswam iyo Donald Yamamoto durba cadaadis ku bilaabay qorqor beesha caalamka ayaa cadaadis xoogan ku bilaawday madaxweynaha Galmudug Ahmed Cabdi Kaari qorqor saacad ka dib markii uu Muqdisho ku soo laabtay shalay wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay James Iswam iyo safiirka Mareykanka Donald Yamamoto ayaa durbadiiba si kala duwan ula kulmay madaxweyne qorqor qoraal ay madaxtooyada Galmudug soo saartay kulankaasi kadib James Iswam ayaa lagu yiri madaxweynaha Galmudug iyo ergaga gaarka qaramada midoobay James Iswam ayaa ka wada hadlay dadaalada beesha caalamka ay ugu jirto qabsoomidda shir lagu dhameystirayo arrimaha doorashooyinka gaar ahaan heshiiskii 17 September 2020 ee Muqdisho iyo shirarkii guddiyada farsamo ee Baydhabo ku soo gabagabeeyay 16 February 2020 madaxtooyada ayaa sidoo kale kulanka Yamamoto ka tiri madaxweynaha Galmudug iyo danjiraha Mareykanka ayaa ka wada hadlay dadaalada beesha caalamka ay ugu jirto qabsoomidda shir lagu dhameystirayo arrimaha doorashooyinka gaar ahaan heshiiskii 17 September ee Muqdisho iyo shirarkii guddiyada farsamo Baydhabo ayaa lagu yiri labadaasi warbixin madaxtooyada Galmudug ila wareedii lagu kalsoon yahay oo aheshay warbaahinta calansida media ayaa sheegaysa in James Iswam iyo Yamamoto ay labaduba ku cadaadiyeen qorqor inuu aqbalo shirka ay beesha caalamka garwadeenka ka tahay ee ka dhacaya xalane oo shaki uu soo galay ka qaybgalkiisa qorqor oo ka mid ahay madaxweyne goboleedyada daabiciinta ahay ee raacsan fila Soomaaliya ayaa rumaysan yahay in didmadiisa shirkaasi isaga iyo lafta gareen uu farmaajo u adeegsanayo inuu shirkaasi fashilmo si kastaba ha ahaatee qorqor ayaa cadaadis xoogan lagu saaray in uusan fila Soomaaliya dhageysan uu dhageysto beesha caalamka dhinaca kale guddiga lagu muransan yahay oo soo saaray war ku saabsan doorashada guddiga lagu muransan yahay hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa soo dhaweeyay kulanka loo madlan yahay ee dhinacyada hoggaanka golaha siyaasadda ay qorsheynayaan in ay degdeg u qabtaan una xaliyaan tabashooyinka jira si dalka ay uga bilaabato doorasho loo dhan yahay oo cadaalad u dhacdo taas oo ah himilada ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan guddiga lagu muransan yahay ee lagu eedeeyay in ciidamo iyo shaqaale rayid ahi ay ku jiraan ayaa hoggaamiyaasha golaha siyaasadda ugu baaqay in ay ku daaraan arrimaha doorashada ee go'aamada ka gaarayaan sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka ee ka mid noqonaysa baarlamaanka 11aad ee 2020-ka qoondadaasi oo ku caddayd heshiiskii hore loo gaaray oo dhigayay in xubnaha baarlamaanka 300 noqdaan haweenka Soomaaliyeed guddiga isagoo maanka ku haya caqabadaha kala duwan ee haweenka hortaagan sida tan ka imaanaysa wax qaybsiga qabaa'ilka iyo duruufaha dhaqaale ee jira waxa aan u soo jeedinaynaa golaha wadatashiga qaran in khidmada lacagta laga dhigo 50% haweenka u tartamaya baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu yiri warka ka soo baxay guddigaasi ugu dambeyntii guddiga lagu muransan yahay wuxuu ugu baaqay mar kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah in ay fuliyaan heshiiskii doorashada ee 17 September fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
حوق حساسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسما إيا قديجة محمد ديرية أو براها بلشدة ويرر حن إسكو قادة إسلام مركاسيني عبد الرحمن عبد الشكور ورسما إيا ويرر يمكد بمركي أي وزيركا غرغاركا بوقتي خبرقي محمد سياد بره أسا أهاتي قديجة محمد ديرية أو أسو جوابتي دقال علوسنا كو قادة كنت المامتي عبد الرحمن عبد الشكور ورسما إنو يهي سياسي صغير أه عبد الرحمن عبد الشكور ورسما أي جواب كبحي إنو سكريشوت كسوقة تي سور أي صور لك تي قبرهيغا وحينا كسوقر تي مركه هوري قديجة محمد ديري وحان سو سيارة ناي قبرهيغا آب سياد ألو أنا حريصو إن شاء الله أي تري عبد الرحمن عبد الشكور ورسما أي جواب تيوه الرئيسي سور كسوقة تي كوند دول قري واسيدة كلية آد كرة لقلين كرتو محمد عبد الله فرماجو مدح وينها مدحليت كيسا دمادي واتن آن ديدني ديدي دونو مرنبا آن يلي دونين أيو يري إسلام مركاسنة قديجة محمد ديري oo aad u xanaaqsan ayaa ayadana screenshot ka soo qaaday hadalladii ka soo yeeray Cabdi Rahmaan Cabdi Shakur Wasame sidaan ku qortay horaan u iri iska hadlow ina igaare ileen xabad cadiin gashay xiis ma galo Allah u naxariisigi may ka qabatay maanta aabihi garashada u yeeratay marxuumka ayay tiri qoraalkeedo aad loo si fahmi karin ayaa halkaasii waxay si raacisay saqiirka siyaasiga waa sida majaaniinta oo xisaab loomo qoro marxuum wax ma dhaamo mayd ka soconaya ayay tiri taasi oo dad badan aad u la yaabeen isla markaasina falcelin culus ka bixiyay si kastaba ha ahaatee weerar culus ayay isku qaadeen labadani masuul dhinaca kale maxaa ka soo baxay kulankii Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Saciid Dan iyo Ahmed Madobe madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha midowga musharaxiinta mucaaradka Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa maanta kulan gaar ah Muqdisho kula yeeshay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Ahmed Madobe iyo Saciid Dan kulankaasi ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan tan doorashooyinka oo khilaaf adag uu wali ka taagan yahay sida lagu sheegay qoraal kooban oo laga soo saaray kulankaasi gudoomiyaha midowga musharaxiinta ahna madaxweynihii hore mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa shir gaar ah la qaatay madaxweynaha ayaasha Jubbaland iyo Puntland mudane Ahmed Madobe iyo mudane Saciid Cabdullaahi Dani waxay iska wareysteen xaaladda siyaasadeed si gaar ah sidii doorashada la isla ogol yahay dalka ugu dhici lahayd iyadoo aan dhiig daadan dalkana uusan dib ugu laaban burbur iyo dagaal sokeeya ayaa lagu yiri qoraalka sidoo kale qoraal ku saabsan kulankaasi oo lagu baahiyay bogga Facebook ee madaxtooyada Puntland ayaa lagu yiri madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa hoyga uu ka degan yahay Muqdisho ku qaabilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed kulanka waxaa ku wehelinayay madaxweynaha Jubbaland mudane Ahmed Islaam Ahmed Madobe madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho oo ay ka degan yihiin gudaha xeendaabka xalane halkaas oo ay iyagu dalbadeen in la dejiyo maadaama sida ay sheegeen aysan isku aamini karin goob kale oo Muqdisho ka tirsan maadaama laga yaabo in farmaajo weerar ku soo qaado waxaa wali qabsoomi la shirka madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedida kaas oo la sheegay in gogoshiisa la dhigay xalane waxaana jira warar sheegaya in madaxda dawladda federaalka iyo maamul goboleedida daabacsan ay doonayaan in gogosha shirka loo wareejiyo madaxdooyada fila Soomaaliya madaxweynaha galmudug Axmed Gaari oo qorqor ayaa maanta soo gaaray Muqdisho kadib safaro maalmo qaatay oo uu ku joogay dalka Turkiga waxaana wali dalka ka maqan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo sida la sheegay isna jira dalkaasi Turkiga. Dhageysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.